assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkan waa shabakadda wararka rabsiin iyo waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin haynana waxaa ka mid ah yay tahay cidda ka dambeysa faragelinta lagu sameynayo kuraasta deegaanada somalilan ee labada gole ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya midooda musharaxiinta mucaaradka ah oo soo dhoweeyay tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaare roble dowladda mareykanka oo warka soo saartay duqeyn ay ka fulisay gudaha soomaaliya intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeenna aad kaga bogan doontaan haddii aad nagu cusub tihiin channelkeena waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada sida joogtadeenu halkan aynagu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee laxogaha wararkeenna daawade war walba oo ka mid ah wararkeenna aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb hagaaga aynu ku bilowno yay tahay cidda faragelinta ku haysa doorashada labada gole ee somalilan ku matalaya dowladda federaalka ah ee soomaaliya musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya marna soomaaliya kasoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda fuusiye xaaji aadan oo wareysi siisay mid ka mid ah muuqaal abaahiyaasha maxalliga ah ee ka jira gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa si guud waxa ay faahfaahin kaga bixisay waxa keenay muranka dhinaca doorashooyinka ee la xidhiira kuraasta labada aqal ee deegaan doorashadooda tahay somalilan fuusiye xaaji aadan ayaa sheegtay in 2016 wixii dhacay mid la mid ah iminkan ay dhacayaan waxayna arrintan ku qeexday inay tahay sabab la xiriirta faragelin ay ku hayaan dowladda federaalka ah ee soomaaliya mas-uuliyiin ka mid ah waxay tusaale ahaan u soo qaadatay labada garab ee u kala jabeen xildhibaanada somalilan ee ka soo jeeda balse dowladda federaalka soomaaliya ku matalaya ee xilalka ka haya fuusiye ayaa hoosta ka xariiqday inay muhiim tahay in faragelinta laga daayo waxayna codsatay in loo tixgeliyo danahooda in iyagu ay gaar u gorfeeyaan islamarkaana go-aanadooda masiiriga ah ay gaaraan dadka deegaan doorashadooda tahay somalilan ugu yaduba ay ka soo jeedo fuusiye xaaji aadan ayaa waxa ay caddaysay in ra-iisul wasaare roble uu dadaallo badan ku bixinayo xalwelidda arrintan hase haatee marka ay dhacaysay faragelintan ay sheegtay inuusan ku sugnayn magaalada muqdisho uu safar ugu maqnaa magaalada kismaayo ee caasimadda ku meel gaar ku ah maamulka jubbaland ishigu waa xagga dowladda kuwaa garta waxa weeye 57 kursi ayaanu nidhi aan xorowno annaga sida dowlad goboleedyada si madax bannaan ha annaga haddii dowladuna rabto hana sukaasato dowladdu ha nala hadasho ana ii codaya waa la odhan karaa laakiinse kursigan anaagu aan ka gaaraya hata waxa weeye moogtahay waxa weeye xorriyadii baa nalaga qaada annagana waxaan leenahay tiimka cabdixaashi madaxda u yahay war xorriyadii aan nalaga qaadine aan wada hadalno nadaaya annaga wax iyaga aan isdooranno oan madax banaanaanno hadda waad aragteen waanu heshiinay waa la sukaaya laba guddaana laga dhex saaray waxaa la yidhi sida imka jubbaland way ka dhacday sideed baa istoortay guddigii ah soo ma sideed baa istooranaysay guddiyadu waa 13 waa waxyaalaha problemiska 4.5 ku keenaya weeye waxaan saddex bay dowlad ra-iisul wasaare xaq u leeyahay sideeda kaa istooranaysa guddoomiye iska dooranaysa annaga halkay sideeda istooran lahayd saddexdiibaa dheeraadka la raaciyay kuwii dowladda la raaciyay misaa la yidhi doorasho la gala maya dee sidaas kumaynaan ogeyna aan la guddoon baa lagu soo heshiiyay in laisla guddoomiyo afartiiyo afartu isla qabsadaan isla guddoomiyaan laba guddoomiye soo wada saaran waa heshiiskii ra-iisul wasaaruhu ka odayeeyey hadda hal mar baa la yidhi wixii baa xukuma jiraane 7 istooratay marka isqabsi kale maa mar kastana wax ku heshiino waana lagaga baxay weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda arabsiga news markan haddii aynu eegnana midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa soo dhoweeyey xilka qaadis uu sameeyey ra-iisul wasaare roble golaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii ra-iisul wasaare roble uu xilka uga qaaday saraakiil ka tirsanaa hay-adda niisa waxa ay nafreyn u direen madaxweyne farmaajo ugu horeyntii golaha ayaa taageeray go-aanka ra-iisul wasaaraha xilka qaadista ugu sameeyey waa madaxa shaqaalaha hay-adda niisa
Abdullahi kulane kulane ciisna ku magac dheera isla markaana saameen culus ku lahaa taliska hay'adda Nisa iyo sidoo kale taliyihii Nisa ee garoonka aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh kuwaas oo isku dayay sida lagu qeexay qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ah in si sharci darro ah ay uga hor istaagaan xaq dastuuriga ah iyo xurriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed golaha uu ka duulayo marxaladda adag ee dalka uu marayo iyo xaaladda kala guurka ah ee doorashada waxay ugu baaqayaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay si wada jir ah loo dhowro dastuurka iyo sareenta sharciga ah lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dib u dhac abuuri kara ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka sidoo kale golaha ayaa soo jeediyay in talaabada uu ra'iisul wasaaraha Roble uu qaaday ee ugu hortagayo xayiraadda sharci darrada ah ee ka dhanka ah xurriyadda safarka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqon doonto mid si siman ugu hirgasha guud ahaan Soomaaliya warsaxaafadeedka golaha ayaa inta la raaciyo golaha waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka waantoobo oo ku tumashada dastuurka dalka uu caadeystay iyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo geeddi-socodka dalka u jeentiisa iyo in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta muddada loo cayimay ayaa lagu soo gunaanuday warsaxaafadeedka ka soo baxay midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan 2022ka qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah kana bixi karo iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble 12kii July 2022 ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde taas oo xadgudub ku ah amarkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu xilka ka qaaday ko Abdullahi Aadan Kulane madaxa shaqaalaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed labo Cabdiwahaab Sheekh Cali taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde ra'iisul wasaaruhu wuxuu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in talaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladeynta geeddi-socodka doorashooyinka ee isaga uu mas'uulku ka yahay dowladda Mareykanka waxa ay warka soo saartay duqeyn ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon la yiraahdo ayaa xaqiijisay in duqeyn ka dhannaa Al-Shabaab ee jamciyihii ka fuliyeen Soomaaliya howlgalkan oo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa kii labaad oo toddobaadkan ama toddobaad gudihiisa lagu bartilmaameysto Al-Shabaab duqeyntaas ayaa ah kuwii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka dhaca tan iyo markii uu maamulka la wareegay madaxweynaha dalkaasi talada ee dalkaana ka arriminaya John Biden waxaana xoogaha oo buuq ah ay ka dhalisay Washington Khamiistii saddex senator oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa ku dhaleeciyay maamulka Biden in uu ku guuldareystay in uu raadsado ogolaanshiyaha duqeyntii ugu horreysay ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxayna sheegeen in loo baahan yahay isla markaana xisaabta ku aadan amaanka qaranka dalka Mareykanka deegaanada gobolka Mudug ayaa ay duqeyntu ka dhacday ee ay ka fuliyeen ciidamada Mareykanka ayaa waxa xilligan ka soconaya howlgal ka dhanaa Al-Shabaab oo lagu la dirirayo oo si siman uga soconaya guud ahaan deegaanada maamulkaas saaxiibada qiimaha badan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiinis way nagaynta aad ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa xigeenteenu dib u kulmi doono waxa aan idinkaga tageyna sidaas iyo nabadgelyo.